SSC Khaatumo ayaa guulo hor leh ka sheegatay dagaal lahmaanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood kaasi oo u dhaxeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa sheegatay in saaka ciidamadeeda ay guulo isdaba joog ah ka gaareen dagaalo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC iyaga oo shaaciyay in ay qabsadeen saldhiggii ugu weynaa Somaliland ee Goojacadde waxaanu hadda taagannahay Goojacadde alle saaka waa nagu guuleeyay nimankii waa carareen goodii ayay sii socdaan hadda halkan aynu taagannahay waa taliskoodii ugu weynaa ee deegaanka SSC ay ku lahaayeen ayuu yiri mid ka mid ah ragga hogaaminaya ciidanka SSC Khaatumo Goojacadde ayaa ahaa saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland ku lahayd aagga Laascaanood sidoo kalena waxa uu ciidamada Somaliland u ahaa xarun caafimaad oo weyn oo lagu dabiibo dhaawacyada wararka ayaa intaas ku sii daraya in dagaalka uu imika sii xoogaystay iyada oo ciidamada SSC ay durba soo bandhigeen maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland sida muuqata dagaalkan oo saaka xilli hore bilaabmay ayaa ciidamada Somaliland lagu gaarsiiyay jab xoogan waana markii ugu horeysay ee ciidanka SSC Khaatumo ay qabsadaan saldhigyadan muhiimka ah dagaalka ayaa wali sii soconaya waxaana lagu durkayaa halka uu ku dhamaado iyo in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku sii hayn doonaan goobaha muhiimka ah ee ay qabsadeen iyo in ay dib u durkin doonaan sidoo kale ma jiro wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo la xiriira dagaalka saaka iyo guul darada la sheegay in ay ka soo gaartay waxaana lagu wadaa in goordhow ay warmurtiyada ka soo saaraan xaaladan si kastaba mudooyinkii u dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid kacsan waxaana ay dagaalo ku dhexmarayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC iyada oo ay fashilmeen isku dayo dhowr ah oo la rabay in lagu soo afjaro xiisada ka taagan halkaasi dhanka kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen SSC Khaatumo taliyihii guutada 12aad ee ciidanka Somaliland ee aaga Maraaga ee bariga magaalada Laascaanood ayaa la rumeysan yahay in uu ka mid yahay askartii saaka ciidanka SSC Khaatumo ay qabteen bootaan ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu caansanaa ee ciidanka Somaliland ka dhex muuqday tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood 8 bilood ka hor